ahli deeq way ahayd ninka odagaa soo riba wuxuu yiri 400 ba butlan qaata xitaa kama murmin waan arqalay waxaan ogeyn oo ogaanshahayga ku hoos baxay deeqo bilaadana waan ahay weeye waayay waan arqalay ciidan ku ciidan waa gacmo daalisheen meeda islaantii qolka lahayd haajiyadii shirkadii heesaha baran ashur ashur ta baran nooga sheekay baran ma ba bixiyaan ashur lacagta umba iska cunaan bilaan ma waxa saynta ku sheekaysaa anoo ma qaado hal dollar laga ma qaado ma bixiyaan oo gaadi doori laa kasoo maxay bixin waayeen galdoga baasa lacagta looga guray maxay bixiyaan war aad yar su'aasha waa yelka taqabsada kaaga jawaabay oo ilaa inta la yiraahdo dubai shaba custom ka waan hal dollar nagama soo galo hal dollar nagama soo galo waan iska nagama soo galo adigu xagee joog waan iskaga imaanaynaa baran difaacda waan aniga soo baxaynaa buta alol ba arniyo kolbi wariyay salaam salaam ya sulda soo dhow jeneraal ku saxay suldaan aad baan ku salaamaya inaadeen soo dhow bal no waram inaadeen sidoo kale alxamdulillaah waa fiicanahay cashuurta badan waa budlaan bay ku dhacda taasi waa wax laga sii gudbay adigu leelka soo cashuurtaad wax geey ku dhacda ma hawo ya qaata inaadeen bal anaga no waran anigu waxaan kuu sheegay baran hal dollar oo dhexda ka jeexa nagama soo galo anigu laylka soo waxaan ku arkaa waagi ilma daarood xoolaha qaybsanayana sibaa laydin cuburiyey oo cag baa laydin saaray cuqdadii daarood baa la faha kaaga jirtay iska saar hartigaas aydin qaadhaamaya maya way soognahay wasiirka maaliyaddu sanadku kugu dhacay wasiirka maaliyaddan ahayba ma ahaye inaad erga caliyo horta adiga dumar baa sirka sida gaani ma u labista wallahi gaani suud gool ku xidhsanay suuba gaani waxa gacanta si suud ba xidhan waxa gacanta gaani gaani isaga oo walaalaya wala alhamdulillah rabbil alamin ilahi ba wahisiyi hadda ay habaareysa waa meesheed dubay la ilaha illa ma yaad erga caliyo hadda ay habaareysa waa meesheed adeer waxa igu filan waa haysta alhamdulillah rabbil alamin baan idada xilli walbaan hurdada ka kaco ilahi baan u mahad celiya adeer yaraan baan ku soo shaqaystay anigu shuuriyo iga raalli ahu quruxe waxba kuuman qaban kare oday baa tahay generaale gaani caawo maxaad haysaa uk waa tan halkanay joogtaa caawo fidkiina marbad qolkeeda fadiinsiduusheekeynayanbaa gabar samaroona bedeshay wuxuu ku ashay uuna way saxatay gabada samaroonarmay wallaahi billaahiamaroonaldhasay samaroonodaga caawo waxa ku dhacay naag samaroonsoobartay ku tiri dumaashi muurgal dumaashi quruxos hayowna nacalla ciisaan baktigaa ku yaala ada marka hore ciisadeemaya qoodhin iyo xeradin iyo xiniintii gabar dumaashida ah waa qaarkii sare wey mar hadday dumaashi ku tiri annana waa ku dhimanna xagga dumarkaanu qabto wallaahi ixtiraan gaari naga mudan ciisihii baan ku tufay markii dambe waa waajibkooda ahaa odayga suu samaroon waa bakti u lahaa bay un gabadhmaashi unbay ku tiriyo hadha unba ku yiri ciisihii wasaq lahaay qurmada inaadeer waa kumaqla daniel hadday labada xigniishi hadday noqoto oy gabadhiyo gabar tahay gabadhna hadda la qabo dee hooyadani ina dhashay warsangeli iyo majeerteen dhashaba ciise ahayd halkan ceel ayay ku aasan tahay maxaad ciise u maagtay dee maya intaasaan raacayay markii hore dumaasidaasa ay qabatay goortay tiri wiil warsangeli ah hooyadayna waa dhulbahanta mislabada gabdhoota hadda nool baa macnaha ay rajal miya taa dhimatay labxo laga warhaba taasi dhimatay allaya warmaya inaadeer ninka kani majeel bu ku jiri jiray xoogaaba hadalkiisu si uu jilicsan yahayo salmad raac oo dumar baa muuqaaniyo leylkasa dagaal bay ku jiraan in baraha bulshada in laga taageero kooda inoo yimaada lasoo dhaweeyo madaxa loo salaaxo la taageero weyaanhooste waxay ka lahaayeen hooste waxay ka lahaayeen ma jeertee nimankii waa nagu daawaday waa kaaso
نمك عمر محمود وحر وهو الله ربي يا قصو على الكسو كدايني ما يدهن ما يدهن الدجال كل الكسو يبيهن بيرك كوك سوني ويدجال كوا سياسي سيني هاي الدجال كوا تومي عندها يسوقوا كبل عرب مصاص على الدجال هي اللي سووا هاي وحب برهن بوشين بخبط التيك توك تعليه الدجال كوا من هالكاية عارق عبو من هالكاية من وقف كيسة مربوس عصنا يا واشح قرن ما ترتين واي معنا يا يدور بهمتي لكن هو سنجر هو ملايين معي adaa soo xiraya adaa qaybinaya adaa garta naqaya booyntiyada la inaga leeyahay adaa sheegaya kan leenada sheegay laga dad ay bilowd dad ku noqoto dadina qol sabash in la wareejiyo arki arki tan oo ka qulusay geeyne وأنا تدري هذا كلاب بلماية وأنا كوني كوتشر كلاب بلماية وأيل كتشاف صدينا وكوسو شير جرين بانو وذا وأيل ويو كبانو شير جري ويل باقول غب صدي من هوية داهر على السوق ورواد اللي يردي دول بهنتي داهرو وإن اللي فلو جريان ربع فلو جو فلو باقو هوية كدون أيو ودارو تكو أيبان معنيه سكران لا dan yarada inina fudayd baa مره واشن بالا داو مره والي ان اسلانتي تيمعت سدح ويل او دربانتا كاي ربيدوش اودغا هرتي هاو دشاي نينك دربانتا سيين هرتي هادي و هانا قاداي هرتي ميش جوغي ولي هشين واي مغرات وا تو جيل دعاي لخدي غبدود ادكنا ري با دعدين
adiga lixdi gabdhood horta ninkii xidhiidh hartay haa way ku agdhinteen midna qoriibaa mday midna waa haysaa gabadh hartay oo reer kale oo hartay maanta abtilay nooleeyay salaad dheer dul baahanta weyn haynaa shee karantoodii hoos markay tarmeen laba reer bay dhaleen reerna way habar iyo subax dul baahanta reerna waa majeerteen waa islaam maxamuud majeerteen laba geen cumar maxamuud ba waxay dhaleen reer wasangeliye in saddex reer bay dhaleen in cali salaaban way dhaleen heerka ismaaciil salaaban dhahana way dhaleen gabdhihii ilma harti ahaa dadkii xilliga ahaado gayaankood ahaa ama daarood ahaa ilaa hartiba isaaq iyo ciisu guursanaya dadkii gayaankood ahaa xilligaa joogay guursaday oo dhaleen maanta abtiina leh ama aynu ku xeeranayno oo reerhaastafiirtayni bay kasoo jeedaan gabdheheni ma waad haysaa maya okay in isla mithaalkii maanta waxaa taagan gabdhihii harti ee nooca ahaa iyagoo tafiirtii wata inay nimankii dhul baahanta dhinac socdaan qorigii dhinac wadaan dhaqaalihii dhinac wadaan doodii dhinac wadaan hubkii dhinac wadaan naftii dhinac wadaan dhimashadii dhinac wadaan sax marka annaga in siciid harti maalinta maamulkaas ku meel gaadhnimada ka baxo shakigan yar ee la sheegsheegaya laleeyahay puntland ba halkan wax diidan iyo puntland ba kasta ka soo gudubta iyo waxaas ay soo afjarmaan wixii dokumenti la kala qorto wixii la kala leeyahay iyo wixii la wada leeyahay la wada qorto maalintaas horta annaga dhulbaaisug haddaba isug waayaahar su-aal baan ugu darsanaya ma og tahay qabiil dhulbahanta ka mida inaan isku hooyanahay agsatari su-aal macquul aan ku weydiinaya dhulbahanta ka mid ah aynu isku hooyanahay de hooyadan baaba hordhimatay se isku hooya noqon karaa maxaga mainaga hooyadeen baa dhimatay mise dhulbahanti hooyadii baa hordhimatay mayo inagay hordhimatay dishiisoo naaska nuugaya bay dhimatayhoyadiibaahordhimatayhoyadbahordhimatayhiisaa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 
كمدا وسعيد هرتي دمالي مركو ابهن ننتي سوتو دمالي انغا هويده وار اسلامت كرنا قبل ما دلين ميا قبل تور كدو اودي كل كبابيه ما يبل مدل مدل بريك يا دي سعيد هرتي با وحو دمالي اسلامتي هويدين اوكي.